12 jir ah oo aad u da'yar oo xanuunsanaya oo maskaxda bura kaga taalo wiilka yar ee Soomaaliga ah ee waliba 12 jirka ah ee laas aan ka soo jeeda ee daraawishta dadka waxaan la hadlayaa giftirada iyo 20 milyan ku faana wiilka yar ee Soomaaliga maanta naga dhaxeeya ninka waxa loo qabto wiil walaalkeena barnaha barutihiin bar abtiyaalutihiin oo miskiina oo ku dayacan magaalada Laas Aanood dadka reer Laas Aanood iyo kanaasada reer Laas Aanood kale dilan barkan arkayeen iyagana mas'uuliyad ba saaran inay la xiriiraan inay u tagaan inay caawiyaan inay gobolada kale iyo ummada Soomaaliyeed ee kala dhan ay uga soo hormaraan waa waajib saaran assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dhamaan waan salaamayaa asxaabta ku xiran kanaalka Alabur Awel Bile in badan waxaad nooga barateen muqaalo kaftan ah riwaayado mataajilooyin waxyaalo noocaas laakiin maanta waxaan u soo istaagnay mowduuc ka duwan mowduucyadii hore oo dhan aan soo gudbin jirnay kolay saad muqaalkan bartanka wad arkisaan waa muqaal dareen gaar anaga nagu yeeshay waxaan ku leeyahay markii labaad aanu muqaalkan waliba soo duubno hore muqaalka hore cid badan muu gaadhin saan filayo laakiin muqaalka ma rajayn doonaa inuu cid badan gaadhi doono horta marka koowaad muqaalka alla leegrayo si uu dad badan u gaadho waa wiil yar oo 12 jir ah oo ka soo jeeda Laas Aanood sida wad arkaysaan sawirkan hoose u jeedeen iskaanka markii la mariyay maskaxdiisa buro ayaa maskaxda kaga taala xaaladda dalka gudihiisa waxba lagama qaban karo xaaladdan baa la yidhi waa dhaqaatiirtu say yidhaahdeen dalka dibadiisa waxa laga qaban karayaa maanta waxaan u soo istaagnay inaan u hadalno wiilka ay la tabaaleysan yihiin waliba ayaydiiba haysa hooyadii iyo abiyadii ma hayaan qoystan yar buu jeedaa isla markaana ay abaaruhu saameeyeen oo aan wax badan haysan marka waxaan la hadlayaa si gaar ah u hadlayaa wiilka yar ee Soomaaliga ah ee waliba 12 jirka ah ee laas aan ka soo jeeda ee daraawishta dadka waxaan la hadlayaa giftirada iyo 20 milyan ku faana wiilka yar ee Soomaaliga maanta naga dhaxeeya ninka waxa loo qabto aad iyo aad baan idin salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh iska waramaysiin dhamaantiin xarajeenaad iyo wanaagsan tiin waxaan idiin wadaagay wiil yar oo walaalkeena oo siqiira waxaan u sanayaa oo dadka gudihiisa waxba naga qaban karin dalka dibadiisa mooyaane qoyska uu ka soo jeedana inuu awoodi maanta inay dhaqta dhaqaatiirta geystaan wiilkooda laakiin iyagu hadiina uu awoodin ilaahay baa wax awooda laakiin inagay caawimaad inooga baahayn xarajeena inaad dirilahay u caawisaan markaa saxaabay inaga $1 oo aynu maanta bixino wax ku kale iyo ka badan baynu bixin karnaa intaa in ka liidataba waynu bixinaa waynu ugu gargaarnaa markaa wax rajeynaa wiilkeena soo caawisaan ayeydii baa ilmaha yar haysa oo magaalada degan laakiin ayeydii waa qof dan yara waxba ma haysato markaa ilaahay ka sokow inagu ina haystaa markaa soo caawi insha allahu tacaala lambaradana halkan baa laydinku soo qorayaa warqadaha cadaynta ah ee dhaqtarkana halkan baa laydin soo dhigayaa ilaahay dartii waxaan isugu qabanay insha allah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh asxaabta qaaliga soo dhawaada kulli maanta wax nooga baratay waxaanu farxad oo aan idinla soo waristaagi jirnay laakiin maanta dareenkaas farxadda lahaa ee baashaalka lahaa maanta uu ka duwan yahay dareen kale oo murugale aan maanta idin wadnaa asxaabteyda horta waxaan aad idinka codsanaynaa wiil walaalkeena barnaha barutihiin bar abtiyaalutihiin oo miskiina oo ku dayacan magaalada Laas Aanood oo hooyadii iyo aabihiiba dadkii abaaruhu heleen ahaa oon maanta waxba haysan oo maskaxdana bura kaga taalo ayaan rabnaa maanta inaan caawino kulli way jiraan dad badan oo aan waxba ku awoodin laakiin ka naxaya kuwaasna waxaan rajaynayaa inay muuqaalka iyaguna ay sii gaarsiiyaan meel fog si ay u arkaan dad awooda inay wax bixin karaan ama caawin karaan marka insha allah waxaan rajaynaynaa in muuqaalkan hadii aanad awoodin inaad wax bixisid inaad meel fog aad sii gaarsiisid si uu u gaaro dad badan oo raba inay wax sadaqadeystaan amaba ay la baxaan marka inanka yar wadanka waxba lagama qaban karo kulli waraaqihiisii caafimaadku waa kuwan iskaankii la mariyana waa kan waa arkaysaan lambaraanta kulli shaashada ku qoran ayaad ku soo diri doontaan wixii aad u awoodaan haddaad waxba u awoodina insha allah waxaan rajaynaynaa inaad muuqaalkan meel fog gaarsiisid si ay u arkaan dad badan oo walaalaheena bulshooyinka Soomaaliyeed maanta program iyo wax kale idinma wadno waxaan idin wadnaa wiil 12 jir ah oo aad u da'yar oo xanuunsanaya oo maskaxda bura kaga taalo hooyadii iyo aabihiina ay la dhibaataysan yihiin hooyadii iyo aabihii waa reer miyi waa dad xoolihii abaartu ay ka marisay wiilka yar waxa la yiri wadanka gudihiisa waxba lagama qaban karo aan dibadda aan ah dibadduma wax lagaga qaban karaa
ويلكن ده ضير لو حن إذا كل سنة بشو أنت سو ماري ذي أنا لقرب استأكتون لا عاوسه وويل باهن إفك وحلس ويه آخر وحبلس معها عاول على حاجة باهن. أنت بعدي سلام يا دتك أنا معين كصاب بذا كرتيد الصاب بذا ضد نمط الصاب بذا نحرز الصاب بذا الحمد لله رب العالمين. واحد شرم مقال كان ومركل بعد عن دوبا خارن دوباي هو يدي يعبيه واحد إيش يعني يفهم يجي إن سدي الربي أنا يقولي وهل إن تدعاوية ذلك جودي سبحانه كم حبلا كم غم كروال ميرت من شرع ومسكحة بركة صوب حضي سبحان الله إله عاف ما دموا وين نقول نقول يجي نوحن عطسنا يا هرت مقال كنو ميل دير قارو ونوهم وين هينو ميل دير قاري دهنا ونوهم وين هينو قاري دهنا تدعاوية waxa weeye laascanood iyo in ma hayri ku dayacan yahay magaalada laascanood ayuu joogaa ee dadka reer laascanood iyo kan sida reer laascanoodna kula dilan barkan arkayeen iyagana mas'uuliyad ba saaran inay la xiriiraan inay u tagaan inay caawiyaan inay gobolada kale iyo umada Soomaaliyeed ee kala dhanaay uga soo hormaraan waa waajib saaran ee salaadii ba taagan ilaahay waxaan u bariyeenaa inaan u helno cid caawisa ilaahay dirtii inaad u caawisan baan dooneyna lambarada iyo shaashadan idii soo dhigaya halka laga xiriirayo ونديهم وينهاي إن شاء الله وحنا الرتشينة يا إننا نقدر دونين عاون تيل مهاير العاون أيه وحنا الرتشينة يا إنه مقال كان إلهي إن قصو فرندون الله بقف شن قف أعاوية سادك لبعتهم كن أقفهم هل دوري ولا بعتهم كن دولار هل دور رحمة شاهد عبيسو ضادي هدية شنبوس عنسي الأرض تاي مص ساعها أجر هل دولار رحمة نقدر ميسو أينو أورورينا أينو سينا وحن بيو شردان تاع. أدبل مهستين وحن ليه المهاير يهوي دا الصوماليات يا أباها الصوماليات أبارتو سامي سي أن ما أنت حول هاي السنين المهدي رانا كحن الصنا يو إلهي بين جوي جي أنا عاونا أنت صين دوران لها أصحاب تيجور السنين تصيد تري وحن سود يستعين ما ترى مقالك إنه قدرن دوي مقالة كلا وعاونته المهاير إلهي حنون كنا هاي نوادر عافيو أنت حن الصنا الله عافيو انتي عفنا استنى الله وسيادي.